xeerkan dastuurkan hadda aad gacanta ku hayso waxa ku yaala ninkii naagtu inay ismiyeen qofku diintu rabo inuu qaado karo qofku haduu qaniis noqdo inuu xuquuq leeyahay waliba dawladdu inay ilaalido dhageyso kan ku yaalan kan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa ku yaala adiga naagtaada hadda ay ku dacweyso tirada waa ku sadaa 10 sano xarigaa taa 15 sano waxa ku yaala ninku naag markuu kufsado rajbiina lagu sameey karin dhilaysiguna fasaxya now haddii aad tiraahdo marka waxa qalada in dadkii lagu waayo ee liiri base waxa waa diinta islaamka mana waa been waa it is just one fiction now eriga kalotri oo ah adinka adduunkiina gogog of course adduunkaas lagu sheegayo ma aha in aad ilaahay kitaabkiisa aayadaha quraanka ku yaala intaad kasoo horjeesato aad tiraahdo tuugi gacanta lama jari karo dhilaysi waa xalaal zinada lama jeedali karo aad tiraahdo haddana aad tiraahdo diintay ku taala macnaha waa qaladaas mudane waxaan rabnaa inaan isla ogaano qaladaad fara badan waa jireen dastuurka dib rasmi ah oo Soomaali leedahay ma waa dastuurku meel gaar ah burbura lagu soo jiray dal inta 30 sano soo burbursana dawladda ku meel gaar ah soo maray dawladda rasmi ah soo yeeshay hadda raba dastuur sax ah inuu yeesho guddiga loo saaray majmaca ama maxal yiraahdaa guddiga culimada Soomaaliyeed ku jira qodob walba ee ka hor imaanaya oo qaan gaarka ay ka mid tahay oo jinsiga uu ka mid yahay magaca xitaa loogu yeeraayo jinsiga culimada u fadhiisa oo dhakaatiir ah oo rabta inay saado wax ma qaldana lagu male laakiin bataatan ba dastuur ma degsanayno ee dastuurkan cid walba ee ku dhaqanta ee dal walba lagu dhaqo waa gaalo arintaas dadka ay tahay mid aan ka jawaabo markay aan ka jawaabo ma santa dadku su'aashaas markay nu weydiyeen shacabka Soomaaliyeed dad badan oo kamid ah su'aashaas nu weydiyeen raad maxaa ka qaldanadan saasameen waxaan ugu jawaabnaa ma jiraan wax bini aadan hore ugu dhaqmay ama maanta uu ku dhaqmo ama uu ku dhaqmi doono oo kitaabka iyo sunnada aan ku oolin jawaabtu ma jiraan haddii marka Allah subhanahu wa ta'ala uu ku dhameystiray oo ku siiyay dastuur dhameystiran oo qabyo qoraal ahayn oo kun iyo afar boqol iyo sano iyo kasishii la dhameystiray maxaad uga baahan tahay inaad wax qorato ilan waxaa wax la qortaa markay baahi timaado Soomaaliya uu imo Sufyaan dastuurkan ka dhig dowlad Soomaaliya hadda jirta sidee ku dhaqaysa dowlad Soomaaliya halkii taabo sunnaa lagu dhaqa cadaalada la gaaraya wax isqabanaya male inuu taariikh aan ku xusuusiyo wax nidaam ah oo hoosaad ah oo dowlad ay u baahan tahay ma jirto kitaabkii sunnada ku taala everything oo loo baahan yahay fiiriday hadday noqoto laamiga saad u mari lahayd anshuurta intii la qaadi lahaa taraafigga soo socol lahaa guurka xuquuqda dadku leeyahay biyaha sidii loo cabbi lahaa cuntada la cunayo muqadaraadka la isticmaal everything muqadaraadka la diiday everything ilaahay kitaabkiisa sunnada ku taala wax looga tagay maraabka Allah subhanahu wa ta'ala 104 suuradood wax kale miyaa jira ahadiithu rasuulka sallallahu alayhi wasallam okay quraanka qowlul culamaa oo fasirtay oo noo fasiray su'aal kale aan ku weydiiyo waliba aniga toos kuma weydiinayo dadka aragtida soo dhiibta qayb ka mid ah Sufyaan background-kiisa aqooneed ee dhanka diinta ugu gaarsiisay aniga background-kiisa aqooneed dhanka diinta wuxuu gaarsiisan yahay aabahay Allah uu naxariisto ayaa wuxuu soo baray Qur'aanka iyo fasirka Qur'aanka kadib waxaan ahaa ardaydii nasiib ku heshay inay ku bartaan luqadda Carabiga wax halan laba sano ku jiray oo aan luqadda Carabiga aan ku barto wax waxaa lay baray kitaabada sida waxaa lay diyaariyay macallin dhiga carabiga diinka dugsi hoose dhexe 4 sano macallin aha kadib Saudi gaan tagay 1 sano ay baraan meeshaas wax ku soo bartay kadib waxaan galay jaamacado iyo inaan u akhristo background kayga diinta islaamka kaas waa jaamacada aad gashay waa jaamacada misdiini ma jaamacadaha aan galay waxaan bartay philosophy iyo wax la dhaho theology waa barashada diimaha diimaha kala duwan soo sideed diimood kala duwan soo bartay oo kamid cilmigan soo bartay sideeda diimood waxa ku jirta oo jaamacada ku qaadanay diinta islaamka ayay Sufyaan Sheikh Ahmed Taakeeye waa nin filosofi ah falsafada bartay hal sano ay bar jaamacad Saudiiga ee Carabiga akhristay ma jaamacad ma wax barasho caadi ah jaamacad Saudiiga kama gal diini ay akhristay haddana rabo inuu noqdo mufti diinta islaamka iyo kutubta iyo sida la isku dhaqay eedo ay joogan boqolaal culimo ah 80 sano ku soo jiray fidinta diinta islaamka ee yaqaana fiqiga iyo usul fiqiga iyo tafsiirka kala yaqaana yaad rabtaa Sufyaano inaad mufti u noqoto waa mahsantaa su'aashaas waa su'aal very important iyo muhiim ah anagu waxaan xisbi siyaasadeed markaan aan xisbi markuu dowlad qabto wuxuu sameeyaa qaabkii dawladdu u dhaqmi lahayd waxyaabaha loo qoran ama ku jirta page-keena waxa ku jira markaan ku guuleysano xilka inaan xulayno culimada Soomaaliyeed inteeda aaminsan alkitaab sunna lagu xukumo waxaan sameynaynaa hay'adda ugu sareysa ee waddankan maamusha inay noqoto culimada Islaamka
ايه امسنا الكتاب والسنة لما رب علماء السلطنة كون لاكتا كقاتي ايه الديمقراطية والله لما رب يا واه رب بدنا اجره وما انت لها يا نين واحد جيسين هذا ما لو ديري شركي واي لكن دينته لو ما بحو هذا ترى هذا شركي واي دينته لو بحو دوا معناها وحياة بدنا واحد جيري اسكو قسن نين واحد جيري شيقنا علماء انو يهدنا قبيل والله لينا شركي مركي ليرا شركي اكلا بحث ما مايا شركي نين كان شركي ارقو كو شاك دتك وصومالي دوا ودر اكستين ووح لالي يا بوليبا مهم الدولة ماها ان هذا الشيك شاك ولكن وحن كوضا انا يقاك وحل سينو وحن حزبي سياسي مركان ودن كو قولي سينو اون مدح وين ودن كان وضو وحزبي قتلكون وقبتو انو مفتمن نقونا انو وحن executive direction نين كو بامنا تلكون والا اغو سرية انا بدومي واحد هيرك أقونت جارسي سنت هلين عن مادي جمر كان كده بديني جانا هل كسو جارسي سني هاي سيربت أنا ده حكون هاد فيري وحاربتا وحالقاربة هلح بينا ثامته وأنا كان جواب سواشة ودن ك مركا ملحوين وودن كقبته ملحوينها وحالقاربة إنه نوض جود مانجر ما ملفي عن ودت كان تدو إيلاليا ودن أولى قف والباب ماشى كوه بون إنه جين كرو أصلا نص ما سمينين مركان مركان ودن ملحوين كان نوض ودن كعلم وليها دد وحوليها فقهاء وإلهي إيه كتاب كيسة كنت كشيء جاي أو فوق هذا صدق وبحان وجوجان لكن وحيليهن من اللي سكوا مديدنا صومالي وادل مسلمة دت كيس وادل مسلمين وحكيلية أقبل كران وكتاب كالله سبحانه وتعالى يسون نظر سون يسون نظر وحطاف سن إن إنسان شرعي دين إسلام حين والسكوا فقسية نعم لكن علماء فوق هذا شيء يسوا حاي وقليهن وحيالها الدنوي جاه إيه كتاب كالله سبحانه وتعالى يا إيه حديث كأيسان ست تفاصيل أوفا فاهين ورانا تسكوني مالنا دكنا واقو انترون إيه برتيان ويرنو عندك سن ما تاس وحواي وحبك مجران علماء آمن سن واحد دقي سن يسي يان رحضاس إن لسكوكان إن من شيغنا علماء إن لسكوكان مقدشو اللي يرتاقير دولد وحي سو سارة نوالوغا أيجي يا حد شالله يكو جران ننكستون لكو مي وحير والله يكسر ننكستون لكو مي ودعان دي والله يكسر وير ناو بوينتي قال رب مرك وحواي هدي آتا نين مسلمة أو الله سبحانه وتعالى كحرن الله سبحانه وتعالى وحونا أمري يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة قرآنكو معناها أما دينة إسلام كوا بقول كيف بقول ناقشوا لقول كل مجرة الديمقراطية لقول دينة إسلام كل مجرة بقول كيف كنت المسلم مجرم نا وحى الربا أنو مركان حلك قبلنا هدانا حزب قتل كنول مفتقد دولد وصر يا سفيان شيخ أحمد من القناة مفتقد أو دين تلقى اللي جزنا سفيان شيخ أحمد من القناة يا مانجر president of the country أو معمولا يا قابك وحلوها جاجله أنا ذات وحوا مانتي مجرو ما أمسينون يجرو شخص سومالي مانتي أو أنت أقونت عن ولا يهاي مركل إسكودرو علم الدينية يمتك أو دنيا يبقى مركل إسكودرو قف سومالي ومانتل إن وجرو هدو جرنا وانا وكله إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاش